كوا مالن قيل أيوة إسكبر جينا يا وكان جماعة ضد كي زيارتان موقته أيانو قال لي سفي عم بنوصل دوينو بي بي سي دي الراديو كان وين بختيون وين نغيستين مركان نوير دمين وعدكي أنا لدى فدق فدق هناك لفي عنه مسايت كأن مريو نيرع مدبق عن تتاقوي نبي محمد عليه الصلاة والسلام إلهي لا صدري وحل قول إن ما تمقشين بولي مركاسا مصنوع كوي لبرجيني يبعدي ورني كان واجامع يو حبو إني كرين كده قيستا هاي نو كرين جاتك او تخصيصين هاي سيجار كان نبي قوي حلو قوي ما تمقشين بل نوشك فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر هل أضل كاكور دات كواني با نبي قال لقي يري أدواني يؤم باتهاي دين تدات كقصب كقد قيمته نبي قيب أسد اللقو يري وأد نو شاكتين قصب هنا كقد قيمة إسكا صعبة برقاس كل قود إرادين إكاس شيخ خيق وانكاس شيطان با شيخنا أقنتي وهايا لكن تقودي به فصوتال إيمانك به ضعيفة أنا كنت جولة بري سعونا بعدين نتقن الصومالي ولا نيكا وصومالي وانين مال فديو خبر عباية وده نذا قال له مرقاس أنا نتقن يو السلام عليكم مرقاس أنا عليكم السلام حاجات كتير ما دين مش ما مسكيد بقى ماشي السلام عليكم تنلي ذهب ونقولي ما يضل كي وان كي منو قارد دي أفريقيا كي منو إني كان نصب وقنو إذا المسكيت كان نور على دونه إنه مسكيت كان دين تايا اللي بر إني كمل دين بما تقانا سو كي إلهي لما لا تغرب الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون وهي نسخرانا وآيات دليلنا يا إك معلوماتك وهي لكن يقينتي إيمانك بقى ضعيفة مرقاس أنا كنت لي لا بس نرى حصل أنا أقول راح يمر راعي نرى جماعة ده أنت كلا تصوص صلاة من الراع إلهي فلق إنك سليم ونقص الراع جماعة دي بلا نقشتي حبيك يبون الله سيحدي صبح دي مركو كعي خمرة دي أي كبع دي او اركي مسكين لقد دول اعلام ايو او بو تليفون قاتو وحيون ايام ميشن اكينا اي شيء يقول وان حرب بوليس ما نقول يعني وضا كان دي بوليس لقو قوي يعني وخلاص ولا قولة تقول مرقاسان اللي ارعبكو مين نقرر لها واسك صعوب بس كصعوب مركيدا بين رقل نوش شيقان وحي نقول يعدين نكا وضا كمركو صوق لي عالم بوها ولما مساجد ودك كوي الله إمام كهابي نقول هذا ما عندنا طريق وخمر يكو عبيا أفهمت معلومات هو شيء وقوني إيمانك هو وقوني ويا وما دوم أنت إيمانك هو سوي الله إيمانك إن أنا كرس وقنا نبهان هاي مركز سلادر تيد بسحابة رسولكم إن إيمانك برتان وإيمانك هو قبض باديان وحول بويك الدورتين والله وحول بويك الدورتين dan saada gadanu male wad ya masoga biya kolka iyo insha Allah iyo insha Allah Allah ina barakeey sahabada rasuulka diintu markay dadaal kugu timaado noloshaada wax ka soo hurtaa abu salama markuu hijroonayay xaaskiisa baa laga reebay uma joogsan waxay ka dhigan tahay xaaskaaga iyo ilaahay nabiga kala dooro ilaahay nabigu doortay لانتي والله قرب علمي يزين تركي بالله نقضي إساقين مدينو جوغا سنة بيك الله مغنايا ما حيوك الله مغنايا دين درتي سهيب الرومي ماركو كبحي مقالة مكة وهجرون يي قريش بعد حدا أوقا شيء أدو سعلوك وفقيرا نوتي مدي أدو غنيا نقب حميسي أما حولها هل كان دق
oo maxamed adoo faqiir ka daba tag ama lacagtaadu hayso magaalada ma ku noqo wuxuu yiri hordan rumiyaan lahayd buu haddaad idishaan ana waxba niga dili soo lacag uma rabtaan ha lacagtaydi waa tan qaata intii kalena meel heblaayay ku aasatay kala baxo qaata nabigayga ha ka daba tagay ii dhaafo buu yiri waxaa lagu imtixaamay saxaabiga waa maxay ilaahay iyo rasuulkiisa oo dhinaca iyo lacagtaada kala dooro midkee buu doortay baar midkuu doortay ilaahay buu doortay iyo rasuulkiisa faqiir markiiba xoolihiisii oo dhan buu dhiibay wuxuu ihi dariiqay bannay haddaba rasuulkii baa ka daba tegayaaye su-aal laga yidhi waa kaas wadada mar madiine isagoona soo gaadhin ayaa qur-aanku soo degayaa wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad magaaladii madiine markuu soo galayna rasuulkii ilaahay baa hortaagan oo leh rabixa albaycu yaa abaa yaxya rabixa albaycu yaa abaa yaxya yaa abaa yaxya ganacsigaa maanta ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay baayac musharka ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay buu rasuulku leeyahay usalii rasuulkiisa lacagta iyo ilaahay rasuulkiisa kala dooro lacagta iyo rasuulka waxay kala dooranayeen ilaahay rasuulkiisay qaadanayeen qabiilka iyo diinta islaamka kala doorana midkay qaateen midkay qaateen waa damustane bahalka soomaalidu ku dheereysaa waa bahalka dalkeenii aan ku weynay ya allah mus'ab bin umayr waad garanaysaan eelaha raalli ka noqdee muqri waa ninkii ugu horreeyuu nebigu madiine u soo diray weeyaan oo qur-aanka bareeray madiina iyadoon madiine nebi maxamed uunan iman miskiinna laga dhisin waa ninkii guri guri diinta u geliyey buu ahaa ree madiina indhahoogiiyo ubadkooga mus'ab bay ka jeclaayeen walaalkiisii ka yaraa ee hooyadii ay la dhashay u naasdaayey ayaa ku jiray 70-kii mushrikiinta ee dagaalka Badar lagu soo qabtay la soo xidhay yaana soo xidhay nin reer Madiino Ansaar yaa soo xidho haysta halka buu jiifaa Mus'abna saas uu dhex socdaa Ansaartii iyo Muhaajiriintii waa ninkii Madiine diinta gaarsiiyay weeyaan marka Abdul Maro saas uu eego walaalkay hooyadii baa dhashay waa ku naas daayay weeyaan wuxuu walaal xadhigu igu adkeeyay ha iga dabciyee ii ii shafaacad qaado ka dabci dhabuudi Mus'ab sidaa intuu eegay buu yidhi yaa akhal ansaari walaalkayga ansaariga reer Madiinow marba nebigu hadduu yidhi nin walow ninkaad soo xidhay dadkiisaad madax furasho ka qaadanaysaan buu nebigu yidhi kan waad ka macaashto hooyadii baa xoolo badan leh lacag badan iyo madax furasho badan baad ka qaadan doontaaye xadhigga ku adkee buu ka yidhi walaalkay adiga mahmuuda waa kaa buu yidhi ansaariga kaa diintaan walaal ku nahayba cid walba aniga iga dhow buu ka yidhi xadhigga ku adkeeg buu yidhi waa gaal weeyaan aba sufyaan oo marka aanan islaamin ayaa magaalada madiina u yimid nebiga heshiis inuu la galo inantiisii ramlata binti abi sufyaan waa zawjadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu aqalkayga ku weecday wuxuu damcay gogoshii nebiga inuu ku fadhiisto waa ka hoos qaaday markaasuu yaa aabo ma hal diintii nebi maxamed ma halkaabay ku gaarsiisay inaad aabbahaagii ku dhalay gogosha aad ka qaaddo ood gogosha yar aad u ogolaan weydo waxay tiri may aabbahay baa tahay gogosha nebi maxamed waa gogol daahira adiguna mushrik nijaasa tahay bay ku tiri nijaasta gogosha nebiga u diidanahay bay ku tiri islaam muslim agtooda ilaahay agtis diinta ilaahay iyo rasuul yaa qiimo agtooda innakana maanta wad arkaysaan xaalkeena inay diintu agteena qiimo yeelato ayaa doonaya ayaa u diyaar de diinta ha ka shaqayno marka diinta shaqadeeda lagu bandhigo horuso waayo diintu adduyada iyadaa kaa raaci waxba kaa raaci maayaan oo shay kasta oo maalkaaga waqtiga iyo nafta la geliya qiimihiisa la gartaa mobeel kaa yareed wadata soo maad arkaysid ilma yar inuu qurad ku xaquuqa maduu ogolan muraayadaas musbaar hadduu soo qadan soo xaquuqa ka waran musbaar niba kilo sokora soo iibsaday magaaladu la dhex marayaa bacduu sokorta ku sitay baad dalooshantay
way daadinaysaa dadko dhan ba qayli war sokorto qabo war sokorto qabo waxaa ka galay sokorto qiimaha garanayna laana lacag baa lagu iibsaday waxbay tartay oo shaahay macaanaysa diinti ba maanta daadanaysa oo halka muslimiinti markay masjidka la soo galo suuqa inta ku hareysa inta soo galaysa iyo ma badan sidaa waliba inku waa noogu fiican naga fiican tihiin diintiiba maanta inaga daadanaysa inaan soo qabanno soomaa tama qolo kaliya ku daynaa mise kulligeen gacmaha isku qabsanaa balligiila dadaalka diinta ka wada qayb qaadan oo gacanta taag insha Allah dhahda insha Allah dhahda